madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cab ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergiga khaaska u qaabilsan qaramada midoobay Soomaaliya James Swan. Kulankaasi markii uu soo dhamaaday waxaa si wada jir ah faahfaahin uga bixiyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo kale ergiga khaaska Soomaaliya u qaabilsan qaramada midoobay James Swan waxaana hadaladoodii ka mid ahaa saaka waxaa halkan madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland shir kula yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo oo ay weheliyaan wasiirada saqaar wafdi ka socda jamciyadda qurumaha ka dhexaysa oo hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa oo halkan safar ku yimi waxyaala badan baa laga wada hadlay arrimo badan baa laisla soo qaaday oo madaxweynaha iyo wafdiga ay ka wada hadleen waxaa wax walba dhinac walba wixii allaaliya wixii loo baahnaa waa laga wada hadlay ee ugu muhiimsan ee arrimaha ugu haddaan wax ka soo qaado waxaa ka mid ah waxay Soomaaliland u gudbisay wakiilka hogeyaha guud ee qaramada midoobay inuu ka gaarsiiyo fariimo ka gaarsiiyo hogeyaha guud kuwaasoo ay ka mid yihiin in muddo iminka 30 sannadood ah Soomaaliland ay hanatay oo ka shaqaysay madax bannaanideeda qadiyadeeda ay mataqaanaa gudatay ay ka taliso danaheeda dhammaantooda iyadu gacanta ku hayso oo ka taliso hadday tahay dhulkeeda iyo maamulka dalkeeda hadday tahay cirkeeda hadday tahay baddeeda mid walbana ay ku guursatay inay ka shaqayso xasiloonidiisa iyo nabaddiisa iyo noloshiisa guud ahaanba marka taas fariin in la gaarsiiyo aad moodi muddo badan inaanay gaarin jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo caalamka inaanay gaarin arrintaasu inuu sidaa fariin ahaan u gaarsiiyo waxaa kale oo fariin ahaan xogeyaha qaramada midoobay aanu ka codsanay inuu gudbiyo in saluug weyn inagaga jiro waxtarka iyo dhaqaalaha iyo deeqaha laga helo jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo dalalka kale ee maxayto caalamka guud ahaanba ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ku jira hadday tahay maxayto xagga maxayto dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha hadday tahay shaqa abuurka iyo caawinta hadday tahay arrimaha maxayto bulshadu u baahan tahay sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo ay tahay mid walba in ay aad iyo aad sanugu badan nagaga jiro waxtarka caalamka oo fariin ahaantaa u gaarsiiyo waxaanu loo sheegay madaxweynuhu u sheegay in wixii khilaafaad ahaa iyo xasilooni darro ahaa dhammaantoodba Soomaaliland ay ka gudubtay wixii iyada dhexdeeda ka taagnaa haddii ay wax khilaafiyaa jireen in la xalilay oo dhammaantood iminka dalku uu xasiloon yahay in jaarka iyaga iyo weliba Soomaaliya wax qaybteeda aanu jaarka nahay Puntland aanu ku dadaalnay oo si wanaagsan meel wanaagsan isla gaadhnay oo aanu iminka si nabadgelya ah diyaar ugu nahay in wixii jiraba aanu ku dhammayno oo ugu wada noolaano oo aan wax dhibaatihi ka jirin waxaanu kale oo madaxweynuhu u gudbiyey oo u sheegay wafdiga in Soomaaliland diyaar u tahay Soomaaliya inay la garnaqsato oo la fadhiisato oo la doodo oo arrimaha masiiriga ah iyo mataqaanaa ay kala hadasho ayuu taasa waa inuu madaxweynaha inuu xogeyaha guud iyo caalamka inuu u gudbiyo ayaanu taana u sheegnay waxaa kaloo madaxweynuhu u gudbiyey in arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliland oo ilaa iminka hadal ka taagan yahay in meel wanaagsan la isla gaaray in Soomaaliland oo dhan ay ka wada shaqaynayso hadday tahay xisbiyada hadday tahay waxgaradka hadday tahay maxayto dhaqanyaqaanka iyo odayaasha hadday tahay bulshada iyo beelaha iyo dhammaantood in loo diyaar yahay in maxayto arrintaa la xalilo oo laga wada shaqaynayo oo ay ka go'an tahay reer Soomaaliland in doorashooyinka la qabto
As well as non-governmental actors on developments in Somaliland. The United Nations maintains a full-time office in Hargeisa and implements a wide range of programs to benefit the people of Somaliland. During this visit, I was honored to meet with President Bihi, members of his cabinet, civil society representatives, political party leaders, and international partners working in Somaliland. I also visited a disability skills project and a wildlife rescue project. The United Nations welcomes initiatives aimed at building mutual confidence and fostering dialogue between Hargeisa and Mogadishu. We believe there are many areas in which greater cooperation could improve security, promote economic growth, and improve the lives of the people. محمد بدري محمد محمد صومالي تلفزيون عالمي كيستا هرقس.